shirkadda Home Guard. Shirkaddu waxay ku shaqeysaa aqoon waxaanay khibrad dheeraad ah u leedahay ilmiga la dagaalanka cayayaanka. Aqoonyahan iyo shaqaale aqoon u leh una tababaran shaqada lana soo shaqeeyay muddo dheer muwaadiniin iyo ajnabi. Adeeg tayo leh oo degdeg ah oo lagu soo gaarsiinayo 24 saacadood dhammaan gobollada Soomaaliland. Qalab casriya iyo dawooyinkii ugu dambeeyay ee laga isticmaalo caalamka ee ay ansixiyeen hay'adaha caalamiga ah ee ku shaqeeya dawooyinka la dagaalanka cayayaanka. Haddaba waxaad kala xiriirtaa nambarada shaashada ku qoran WhatsApp iyo callba ama emailka shirkadda informationhomeguard.com ama booqo website-kooda shirkadda www.homeguard.com.